Raantii bishan ay ku jirnay November waxaa dalka Ethiopia ka bilaabmay qalalaasa xiisada dagaal oo dhexay dawladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka meelka adag ee TPL ee hoggaamiyo Dibna ka bilaabmay dagaalka waabii alaamiyeen military isoo ay ku qaadan maamulka TPL ku xiyoorseeday dagaal aan dhamaad lahayn sida muuqata oo Ethiopia faraha la gashay ku dhawaad waxa uu dagaalku socdaa in ka badan 17 maalmood raisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa marar kala duwan sheegay in la soo afmeeri doono dagaalka maamulkiisu kula jiraan TPL balse waxa muuqatay inay suurtagal noqon waydii khadka isgaarsiinta ayaa go'an waxaana adag in xuquuq rasmi ah la helo dawladda Ethiopia ayaa waxay guulaha in ka sheegatay dagaalka ka socda maamulka Tigray ee qoyga dalkaasi warka soo baxay dawladda Ethiopia ayaa waxa lagu sheegay in ciidamada federaalka Ethiopia ay la wareegeen magaalooyin horleey oo ku yaala gobolkaasi kadib duulaan ay qaadeen magaalooyinka ay sheegatay xukuumadda dawladda Ethiopia inay la wareegtay waxa kamid ah Aksum iyo Adwa oo hore ugu sugnayeen ciidamada deegaanka ee TPLF sidoo kale dawladda Ethiopia ayaa sheegaysay in ciidamada ku sugnaa labadaasi magaalo ay soo dhiibeen sida hadalka uu dhigtay ciidamada Ethiopia ayaa sidoo kale haatan ku sii dhawaanaya magaalada Kale ee caasimadda gobolka Tigray ma jiro wali wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Tigray oo ku aadan sheegashada dawladda Ethiopia ee ku aadan la wareegitaanka Aksum iyo Adwa dhinaca kale ururka Midowga Afrika ayaa Gudi uu xilsaaray xiisada dagaal ee dalka Ethiopia iyo sida looga hortagi lahaa qalalaasaha dagaal ee ka taagan dalkaasi ay ku barakaceen in ka badan 30 kun oo ruux oo talaabay dhanka ee Suudaan halka ay 400 ruux ay ku nafgaayeen dagaalkaasi inkastoo aan la xaqiijin shakhsiyaadka loo saaray waxaa ka mid ah Joom Jizan oo ah madaxweyne oo hore jamhuuriyadda Masabi Ilan Johannes Sirleaf oo ah madaxweyne oo hore jamhuuriyadda Liberia iyo Kagliman Talo oo ah madaxweyne oo hore Koonfur Afrika shaqadoodu ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Ethiopia ayaa lagu yiri warka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ururka Midowga Afrika xaaladda dalka Ethiopia ayaa weli aad u kacsan iyadoo isgaarsiinta iyo khadka internetka uu gobolku dagaalku ka socdo yahay mid ka go'an muddo 2 toddobaad ah balse wararka la helayo ayaa sheegaya in maamulka TPLF sameysteen isgaarsiin iyaga u gaara balse lama xaqiijin sheegashada warkaasi xamsadalxa wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.